baahino awoodda oo aan gaarsiino ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa heer tuulo aan gaarsiino ayaa la awooday oo qaanuun noocaas aan samaysano. Waa runta, haddaan ka dhexgalo federaal markii la yidhaahdo waxaa ku xigi doono biri, waa kala go-aynaa. Hortaba federaal baan ahayn, dhib xoog leh inuu ka imaado ayaa dad badan ka baqaya waxaa la yidhaahda federaalka. Haddii oon federaalkaas lagu micnaynin federaal go'i karo ama keligiisa tashan karo inaysan ahayn, balse aniga waayo arag baan ahay qof oo da'diisina maanta benshin aan ku jiraa, marka waxaan goobjoog u ahaa nin oo Hargeysa joogo in loo magacaabo Baydhowo ama Kismaayo, nin Kismaayo joogo in Hargeysa loo magacaabo governor ahaan. Taas ayaa dadka dhibtay, dadkii mutacalimiinta ahaa degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya ku dhasheen ama sheegta gobollada kale ay sheegtaan in arrintaas ay wanaagsaneen gobol kastaba inuu la siiyo autonomo, wax la yidhaahdo wax ayaga u gaara gobernarkooda ayaga inay magacaaban karaan baarlamaan gaar ah oo aan ahayn guddi la tashi, wax la yidhaahdo ay samaysan karaan oo gobolkaas maamulo. Waa aniga waxta aan qabo aniga taasa ila wanaagsanaan lahayd intii oo federaalka loo higsin lahaa ama lagu dhawaaqi lahaa. Khaladkan kulleyba waa la galay, dad baa ujeeda ayaa ka lahaa federaalka inuu helo. Balse waxaan kuu sheegayaa hadda federaalada la sheegayo hadda oo muuqda waa Puntland iyo Somaliland iyo muxuu ahaa Eben iyo Xeeb iyo kullina waxay ku dhisan yihiin, iyo Jubbaland xataa la sheegayo waxay ku dhisan yihiin, qabaa'il bay ku dhisan yihiin. Ma federaal qabiil ah maan samaysanaynaa, mise waxaan samaynaynaa federaal oo dadka Soomaali federaal ku noqonayo? Arrintan aad bay dhibkeeda u badan tahay, balse waxaan ka warsigi doonaa dowladda Soomaaliya waxay ka qaban kartay iyadaa loo ignaday inay kala hagto arrimahan. Balse dowladda haddii ay yeeli lahayd doorashadii ka dhacday Kismaayo oo muxuu ahaa dowlad goboleedkii lagu dhisaayey ka dhacday diidmadii ay diiday, ujeeddo weyn bay ka lahayd dowladda. Hadday ogolaan lahayd dowladda arrintaas oo buuqa dhalisay oo lisu habar wacday, hadday ogolaan lahayd waxa waaye dowladna ma jiri laheen, waxaanu ku soo laaban laheen dagaal sokeeye kale oo imaado. Waayo waxa hadda dhacaya waa arkaynaa, waxyaabaha telefishinada laga sheegayo waa maqlaynaa, waana arkaynaa. Mar annaga ka weri ahaan ama ka aqoonyahan ahaan aniga ma qabo arrintan in si fiican looga baarandego oo loo eego ayaan qabaa. Marka adiga maxay kula tahay arrimahaas? Ma arrinta markaan hadda ka hadlayo macnaha autonomy regionale oo autonomy regional, taas waa waxaan ula jeeda anagoo hal qaran ah, laakiin af Soomaaliga baan rabaa Soomaalida inay fahmaan. Aan ugu macnay taas way ujeedadeyda, macnaha taas ay wanaagsanaan lahayd. Waa taas hadda adigana waa igu raacday kulley, laakiin hadda sida dariiqa ay martay dowladda federaalka ah wax kale maaha ra'yi inay ka hadashay, laakiin waxay xigatay sida aniga aan aaminsanahay hadda arrimihii aan kuu sheegay oo ay tiri dariiqii loo baahnaa looma marin. Waa hubaal horta sideeda arrintan inay keenayso kala qaybsanaan. Anaga waxay aan ka cararayn waxay ahayd in dagaal kale oo sokeeye iyo dhibaato sidii looga bixi lahaa xalkeeda la rabay. Marka wixii keenaya marka in dagaal iyo kala qaybsanaan iyo qabiil iyo loo kala gogo'o, taas waxa weeye wanaag ma aha, maaha wax fiican. Waxa ay noo horseedaysaa mid mataqaana haddana abuurto dagaal sokeeye oo dilaaca. Taas maaha ujeedada. Marka qaanuunkana qabiil kama hadlin, si cad u sheegay dastuurka, si cad u sheegayaa markuu leeyahay ugu yaraan laba gobol uu leeyahay iyo wixii ka badan. Waxa laga hadlayo waa gobollo, gobolladii 1991 jiray saasaa lagu heshiiyey. Gobolladaasi marka qabiilooyin kala duwanaa ku noolaan kara, dadyo kala duwanaa ku nool oo macnaha kala maxaa la dhahay qabiila. Saas darteed maaha qabiil keliya maaha. Hadda sida loo fahmay hadda xubin iyo Xeeb aada soo qaadatay iyo Galmudug weli haddii la fiiriyo ma hoosi macnaha dastuurka federaalka ah ma hoos imaanayaan, oo ma hoos imaanayaan waxaan ula jeedaa macnaha ma waafaqsana. Waayo ma aha laba gobol,
iyo wixii ka badan sida uu dastuurka qabo sidoo kalena dariiq soo marin waa fahmay arrintan kulleyba sidii ilaahay ka dhigay noqonaysaa marka qabiil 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 loolama jeedaan ka wadaa qabiil maaha wax lagu laakiin sida hadda ay annaga aan u fahmno oo soomaalida ay u fahamtay ayaa ah in qabiil qabiil mataqaanaa ay noqon maamul goboleedyo ay noqdaan ama dowlad goboleedyo taasna waxay noo horseedaysaa dagaal saasaan ku yiri waa runta aniga waxaan qabaa kulleyba waxyaabaha hadda la sameynayo maamul goboleed horey loo sameeyey dastuurka ka hor la sameeyey sida puntland iyo galmudug iyo xibin iyo xeeb iyo waxyaabihii la sameeyey oo dhan waxa waaye wax ka jira ma laha waayo meelahaas dhan ma sheegayaba saasaan kaa dhex galo raalliga ahow manaha dastuurka ma sheegayo dowlad maamul goboleed ama dowlad goboleed oo hore u jirtay la yidhaahdo sidaas sidaas ayay ka bilaabanaysa mar lahay kulligood dariiqan hadda aan kuu sheegay go-aanka madambaysta uu leeyahay golaha shacabka waa inay soo wada maraan kii hore u jiray waa in la sharciyeeya macnaha oo sharciyeyntiya marka taasna ayna ka noqonaysa golaha shacabka oo federaalka baarlamaanka ayaa go-aanka madambaysta iskale gobol maamul goboleed hore u jira oo dastuurku sii xigtay oo uu sheegay oo uu sheegaya ma jirta macnaha ka wada saasaan ula jeedaha waa runta run ahaantii aniga waxaan ictiraafsanahay dowladda hadda jirto oo kumeelgaarka ka baxday oo dowladda rasmiga ah hadda jirto ra'yiga iyo tallaabada iyada ay qaaday in looga dambeeyo ayaa wanaagsan waayo hadda gobollo badan ayaa waxay u sameysay maamulo goboleed u sameysay oo gobol gobol ah waayo markii gobolka la sameeyo oo degmadii la sameeyo oo degmooyinkii la sameeyo oo dad oo mis muxuu ahaa maamulaya degmooyinkii iyo tuulooyinkii la sameeyo ayaa waxaa wanaagsan in dadkaas laisku soo waco oo hal meel laiskugu keeno ayagoo saa u dhisan laakiin waxyaabaha hadda dhacaya waxaa wax xoog eh waay oo mis muxuu ahaa annagaa wax samaysanay annagaa dad soo aruursanay dowladdana waxay rabtaa sida aniga hadda aanay ila tahay oo ay u muuqatay dowladda smbo waxaad ka soo qaadaynaa tusaale ahaan gobolka bay iyo gobolka hiiraan waxay u samaysay maamulo ayay u samaysay degmo kastana waxaa loo magacaaway maamulayaala loo magacaaway marka markii gobolka bay oo gobol kale ku darsamaayo isagoo saa u dhisan ayaa intii laga soo qaado madaxdii degmada iyo wada kulmayaan macal gobolka iyagoo wada jira iyo gobolkii kale ayaa ay meel wada fadhiisanayaan markaasa ay ka doodayaan laakiin dadkan wax soo aruursanayo oo soo xareysanayo ama iyagoo ingiriiska joogo ama iyagoo minnesota joogo inoo samaysanayo annaga waxaan nahay dowlad goboleedkaasaan nahay iyo waxyaabahaas waxaweye waxyaabo laga yaqyaaqsado run ahaantii dadka oo haddana isku diraayo madaxa isu gelinaayo oo taageeraayo oo intaas lacag ee ku kharash garaynaayo ayaan la yaabanahay lacagtaas ay ku kharash garaynayaan dadkii walaalahooda ahaa oo dhibaataysan oo abaarti soo martay oo dhibka oo maanta mis muxuu al-shabaab iyo mis muxuu ahaa dagaalada in la qaboojiyo loo baahnahay ayaa hadda in dad usoo duubteen dad oo intellectual ah khaas ahaan aniga gaar ahaan waxaanba qabaa dadka qurbi joogta ah ayaa soomaaliya dhibka ku wado waayo kuwa ismagacaawaya waa ayaga kuwa oo horboodaya siyaasadda waa ayaga marka dhibkaas waxaa wada aniga soomaaliya saddex biloodaan soo joogay hadda gudaha wax ka hadlaaya ma arkaysid dadka gudaha joogo dad isjecel oo soomaalinimadii arkay dhibka soo karay ayay u egyihiin laakiin waxa wado dhibka wado waa dadka qurbo jooga ah oo mis muxuu ahaa intay xoogaho aruursadaan ay meel iskugu tagaan oo nin walba qabiilkiisa soo wato oo ama taageero qabiil kale meel kale ka jira iyo waxyaabahaas waxaweye wax laga yaqyaaqsado waay mawana wanaagsan waa in laga baxaa qabyaaladda iyo qabiilka waa in laga wada baxaa oo loo guuraa dhinaca bulshada ay rabto inaan loo guuro bulshada waxay rabtaa maanta soomaali oo mid ah ayay rabtaa maan kaasii dhexgalay arrinta kale oo muhiimka ah oo loo baahan yahay in tixgelinta la sii waxay tahay sidaad hadda aada og tahay dagaalo ka jira waddanka gudihiisa dagaaladaasi hadda waxa ay saamey waddanka dhan meelo badan ay ka jiraan meelo badan oo la xoreyn baa jira marka arrimaha ama siyaasad ahaan dowladda federaalka ah ay sida muuqata ay ugu magacaabday waxa waaye meel kasta oo la xoreeyo in degmadii iyo gobolkii loo sii magacaabo loo magacaabo mataqaanaa dad madaxa ee hogaamiya isla markaasna hore looga sii socdo kadibna saas sheegta ay wada midoobaan hadda markaan soo qaadan oo kale jubbaland
waxaan ognahay jubada dhexe weli in ay al-shabaab ku jirto oo aan weli laga xoreynin. Haddana la yiri waxaa la qabtay shir, shirkaasi oo looga hadlayay jubooyinka. waxaa hubaala marka ninkii ka tirsanaa jubada dhexe ama deganaa ee degmadaasi ka imaanaya ama gobolkaasi si xorriyad ah in uga soo baxo ee u yimaado shirka uga soo qayb galo malaha, waayo cadow baa haysta oo kor degan, markaas kadibna inuu si nabad ah ugu soo noqdo degmadii ama gobolkii lagama yaabo. Marka shirka noocaasoo kale ah wax ka soo bixi kara aada iyo aada. Waxyaabaha marka looga gol lahaa ayaa arrimahaas sabab ay u tahay xitaa dowladda ay u tiri looma wada dhamma oo lama raacin dariiqii federaalka ee mataqaanada suurka federaalka sida u sheegaya looma raacin. Markii ay xor noqdaan ay gobol kasta iyo degmo kasta la xoreeyo ee dowladduna intaas ay maamul u sii magacaawdo, kadibay si wada jir ah ay wada kulminka iyagoo xor ah oo dowladduna ay noqoto. Horta hogaaminna waa inay yeelataa, waxa haddeen hogaan uusan la jirin waxa weeye dowlad goboleedyo badan ayaa samaysmay sida haddaba aan aragnay oo ka dhacday arrimaha mataqaana jubbooyinka iyo wixii lamid ah. Marka arrintaas aada iyo aada iyo sida dariiq ay u martay aada iyo aada u fiicnayd baan anigu aaminsanahay xagga dowladda federaalka maanta adduunkan kalena laga aaminsan yahay Soomaaliduna maanta dowlad u ah habka ay martay ama dariiqa ay martay waxay ahayd arrin aada iyo aada u wanaagsan sida aniga aan qabo. Cabdikariinow, waxaan kuu sheegayaa anagoo halkan jooga ayaa waxaa isoo wacay dad ka mid ah aniga aan aqaano oo isku magaalo nahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Baardheere, marka dadkaasna banaanka laga wadatay magaalada Baardheere wiili waxaa haysta Al-Shabaab. Marka waxay igu yidhaahdeen warniyahow, annaga cilmina ma lihin, dadkii cilmiga lahaa ee magaaladaas ku dhashayna meeshaan wax jooga male, annaga kulleyba dad baa na soo wacday oo meeshaanaan joognaay, cabsina magaaladiina ma u laaban karno oo cabsiyaan qabnaay. Haddaa meeshaan shirka aan ka baxno inaan xamar iyo meelaha iska aadna maahina magaaladii iyo reerihii iyo dadkii uma tegi karno. Marka waa dhibaato oo jirto, waa weli meelihii aan la xoreynin oo dhibkii ay ku jiraan dadkii oo mismuxu ahaa aan isu socon karin oo dadkii oo mismuxu ahaa ee cabsi ku jirta. In horta doorasho iyo waxyaabaha la sheega ma ahayn, waa sida aad sheegtayba in markii la nadiifiyo oo dadka oo nabadiidka laga nadiifiyo oo dadkiina loo sameeyo oo degmooyinkii ayaga dhexdooda soo doortaan oo wax nadiif ah, markaas ay la tagaan meelihii oo laisugu tegaayo ama goboladii israacay dadkoodina ay isu tagaan ayay ahayd. aad baa u mahadsan tahay Cabdikariin, wareysiga maanta ama doodii aan yeelanay oo raadiya Soomaaliya Switzerland, waa aad baa ugu mahadsan tahay, waanu kusoo dhoweyneynaa mar kastaba. aad iyo aada u mahadsan tahay. waxaan rabay ugu dambeyn inaan talo usoo jeediyo dowladda federaalka, taas oo ku saabsan sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo guddigii aan kuu sheegayay oo hadda xeerkiisii la geeyay baarlamaanka oo ahaa guddiga xuduud iyo federaalka ee ka hadla qodobka 111 ee dowladda mataqaanaa dastuurka federaalka meelgaarka uu ka hadlayo. kaas ayaa waxaa loo baahay guddiga sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo xeerkiina loo soo saaro. xeerka weli wuxuu yaalaa, baarlamaanku yaalaa oo dowladdu waa keentay, xukuumaddu waa keentay, welise ma xeer ma naqanin oo kama soo bixin golaha shacabka. sidaas darteed guddigiina sida ugu dhaqsaha badan loo magacaabo si uu howshiisii u gudagalo oo arrimahaasna wax looga qabto. oo mataqaana aad iyo aadaan umahadsan tahay, waa idin mahad celinaya. aad aad umahadsan tahay. kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Maxamed Soomaali oo sharciyaqaan ah oo aan ka wareysanaynay dastuurka.